maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag ayaa tacsi tiraanya la u diray qoyska iyo qaraabada uu ka baxay Rabi naxariistii Jannaha ka waraabiye Cali Axmed Cabdiraxmaan Cali Dhigane oo habeenimadii xalay ahayd ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland waxaana ehelada iyo sidoo kale qaranka Soomaaliland ee uu marxuunkani ka baxay ay Ilaahay uga baryeen inuu samiriyo iimaanka siiyo marxuunkana Jannatul Firdaws geeyo maanta halkan baaxda waxbarashada ee gobolka Sanaag waxay tacsi u diraysaa Cali Axmed Cabdiraxmaan oo ka mid ah baaxda waxbarashada ahaana macallimiinta ugu qadiinsan ee gobolka Sanaag iyo saraakiisha waxbarashada oo TCI u timi waxaanu ka tacsiyadeynaynaa ehelkiisii iyo wasaaradda waxbarashada guud ahaan gaar ahaan wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag waxaan leenahay ilaahay samir iyo iimaan saadiqa idinka siiyo marka koowaad aanu ka tacsiyeynayno eheladiisii iyo qaraabadii mar labaadka aanu ka tacsiyeynayno baaxda waxbarashada wasaaradda waxbarashada guud ahaan gaar ahaan wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag gaar ahaan agaasinka dugsiyada gaarka ah oo ahaa agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka ee gobolka iyo qaranka guud ahaanba waxa weeye shaqsi buu ahaa runtii ku tilmaaman hawlkarnimo iyo daacadnimo wuxuu kaloo ahaa daaci ilaahay u diran diintiisa oo tabliiqa oo ka shaqeeya arrimaha diinta ilaahay raajicoon walaa yaqra allahu nafsan idaa jaa ajaluha halkan waxaanu isugu nimay haddaanu nahay baaxda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada guddoon ahaan maamulayaasha dugsiyada iyo kormeerkayagiiba maalintan tacsida ah ee murugada leh ee geerida ku timi walaalkayo Cali Axmed Cabdi Cali Dhigane oo run ahaantii aanu soo wada shaqaynaynay muddo 15 sano baaxda waxbarashada aan kusoo wada shaqaynaynay ayaa maanta TCI noqotay marka ilaahay wax nuga baryaynaa samir iyo iimaan saadiqa inuu ka siiyo ehelkii qoyskii iyo qaraabadii iyo baahdayadan waxbarashadaba barasho ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka qaran ahaan waxaan leenahay ilaahay samir iyo iimaan hay naga siiyo marxuunkaas wuxuu ahaa nin nagu qaali ah shalay galabtii aniga way la soo hadlay laakiin de naftu meel ma jirto xilliba iska leedahay ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada firdaws ka waraabiyo inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun maanta waa maalin muruga waa maalin dhammaan baaxda waxbarashada gobolka Sanaag waa maalin murugo nin weyn baa naga baxay ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Cali Axmed Cabdi Raxmaan wuxuu ahaa nin muhiim ah oo ka baxay wasaaradda waxbarashada oo tiirarka wasaaradda waxbarashada ka mid ah waxaanu ugu rajaynaynaa oo dhammaan ehelkiisa uga rajaynaynaa samir iyo iimaan shaqsi ku tilmaaman samafalka wanaaga ahaana waxbarashada ruulalka ama ay ku tiirsan tahay isagoo maanta aanu tacsi halka ugu dareyno baaxda waxbarashada iyo gaar ahaan gobolka Sanaag iyo baaxda waxbarashadaba private sectorka oo aanu ka soconno waxaanu leenahay ilaahay jannatul firdowsihiisa ha geeyo wuxuuna ahaa qof gobolka Sanaag ashkhaasta uu ku dhaato ayaa ahaa xariir maxamed kosar star tv